markale isku soo noqod wanaagsan halkani waa Zack Films fadlan hadii ay tahay markii kugu horeysay inta aanan muuqaalkan u guda gelin subscribe sar sidoo kalena muuqaalka like sar wax badan ayay iga caawinaysaa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay filimkan ayaa ku furmaya Canada oo noqotay mid horumarsan dawladda ayaana mamnuucday dhalida cunug labaad si loo kontrolo bulshada qofna looma ogola inuu dhalo hal cunug ka badan xitaa haddii uu kan koobaad ka dhinto xaduudka dalka kala dhaxeeya United States ayaa si adag loo ilaalinayay cod ayaana dadka looga codsanayay inay alaabtooda la tagaan qaybta baarista askari hore John Henry Brennick iyo xaaskiisa Helena Brennick ayaa ku jiray gaarigooda si ay baaritaanka u maraan lamaanaha ayaa u muuqda kuwa ka walwalsan baaritaanka waxaan arkaynaa in Karen ay uur leedahay waxayna u socdaa Vancouver si ay cunugooda labaad halkaas ugu soo dhasho shay qoorta ugu xidhan ayaa muujinaya uurkeeda qaybta baarista askari ayaa ka codsaday in ay alaabtooda gaariga kala soo degaan intii la baarayay bursada islaan ayaa la xiray maadaama uur lahayd Karen oo saaran mashiinka baaritaanka shayga qoorta ugu xidhan ayaa ka hortagay in uurkeeda la ogaado laakiin mid ka mid ah askarta ayaa arkay magnetka ku xidhan qorteeda alarmiga ayaana dhawaaqay askarta ayaana soo weerartay John ayaa isla markiiba iska reebay isagoona Karen ula cararay dhinaca bundada si ay u gudbaan John ayaa ka codsaday inay kaligeeda baxsato Karen ayaa ogolaatay iyadoona gudubtay halka John la qabtay muuqaalka xiga waxaan arkaynaa John iyo kuwa kale oo la mid ah oo saaran gaari iyagoona loo kaxeynayay xabsi lagu magacaabo The Fortress xabsigan waa mid khaas ah oo loogu talagalay ragga oo kaliya wuxuuna ku yaalaa saxare aad u weyn in laga baxsadana macquul ma ahan waxaan soo gaaraynaa xabsiga ilaalada ayaa qaawisay dhammaan xabista cod ayaana lagu soo dhaweeyay ninka soo dhaweynayay ayaa isku baray inuu yahay hogaamiye Poe intaa kadib maxabista ayaa la geeyay qof kasta ayaana lagu xiray systemka ammaanka kaasoona lagu xiray mindhicirkooda mashruucan ayaa lagu magacaabo Intestination Poe ayaana u sharaxayay kadib soo saarista casrigan haddii maxaabiistu gudbaan xariiqa jaalaha ah xanuun badan ayaa ku sababi doona calooshooda laakiin haddii ay gudbaan midka cas ama guduudan way dhiman doonaan mid ka mid ah oo walwalsan ayaa gudbay laynka jaalaha ah isla markiina xanuun ayuu dhulka kula dhacay isagoona si khaldan u gudbay midka cas ninka calooshiisa ayaa barartay iyadoona qarxday kuwa kale ayaa la saaray wiish iyagoona aaday dhinaca hoose John iyo saaxiibkiisa Nino Gomez ayaa isla socday waxaana salaamay robot lagu magacaabo Z10 wuxuuna u kaxeeyay qayb ay dad badan ka buuxeen mid ka mid ah oo lagu magacaabo Stiggy ayaa ku qayliyay Z10 isagoona ku andacooday in qaybtu mar horeba buuxsantay unugan wuxuu leeyahay laser kaasoo ka hortagaya in ay baxsadaan maxaabiista marka aan la ogolayn John ayaa isbaray maxbuus kale oo lagu magacaabo D-Day markii ay sii seexanayeen kan saddexaad oo lagu magacaabo Abraham ayaa ugu digay inuu riyoodo markuu qof waliba seexday Z ayaa u yimid si uu u kormeero wuxuu iskaan ka qaaday John wajigiisa isagoona gudaha u galay riyadiisa John ayaa ku riyoonayay isagoo jacayl la sameynaya xaaskiisa qolka ilaalada Poe ayaa daawanaya riyada John wuxuuna u galay riyada isagoona xasuusiyay in riyada aan laga ogolayn gudaha xabsiga isagoona ka toosay isla markiiba John ayaa ka xanuunsaday caloosha maalinkii xigay maxaabiista ayaa ka shaqeynaya mashruuc dhulka hoostiisa labalabuuf lagu magacaabo Maddox ayaa mid kale la sameynayay John ayaa la dagaalamay Maddox Z ayaa kala joojiyay isagoona qalabka ku daaray calooshooda intaa kadib saddexdooda ayaa lagu xiray laser waxaana la weydiiyay qofka dagaalka bilaabay Nino ayaa ka cabsanaya in Maddox runta sheego si uu u badbaadiyo Nino John ayaa qirtay inuu isagu bilaabay dagaalka waxaana loo kaxeeyay xarunta halka Abraham garka u xiray Poe intaa kadib Poe ayaa tusay Karen oo qabaysanaysa waxaan ogaanaynaa in Karen la xiray kadib markii John la soo qabtay Poe ayaa xanuujiyay Karen iyo John ba ciqaab ahaan kadib Abraham ayaa u sheegay in dabaqa qaybta A iyo B ay dumarka leeyihiin waxaan arkaynaa Karen oo ku sugan unugeeda waxay la hadlaysay gabar kale oo uur lahayd kadib markii ay caloosha barartay laba ilaalo ah ayaa kaxeeyay qaybta dumarka mid kasta uur ayay leedahay Karen ayaa ogaatay in calooshooda wax lagu sameeyay qaybta ragga Maddox ayaa dagaal la galay John raggan ayaa dagaal daran isla galay halka maxaabiista kalena ay daawanayeen iyo welibana Poe Karen ayaa aragtay ninkeeda iyadoona la yaabtay John ayaa ugu dambeyntii ka tuuray qarka Maddox laakiin gacan ayuu u taagay Poe ayaa ku amray inuu dilo laakiin John ayaan qaadan amarkiisa Poe ayaa bedelay xaaladda isagoona adeegsaday qalabkiisa wuxuuna caloosha ka soo saaray Maddox John ayaa helay qalabka Maddox caloosha ugu jiray isagoona si degan ugu dhiibay Nino inta aysan ilaaladu wadin
muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Karen oo loo kaxeynayo qol John lagu xirxiray qalab casri ah. Poe ayaa u soo diray si ay ugala hadasho inuu la shaqeeyo. Waxay wada hadleen xoogaa, laakiin ilaalada ayaa si dhaqsi ah qolka uga saartay qalabka ayaa la wareegay John, taasoona ka dhigtay inuu khiyaali galo. Tan ayaa caqab looga dhigay maadaama uu qaadan amarkii ahaa inuu dilo Maddox. 3 maalmood ayuu sidaa wareeganayay. 3 maalmood kadib, Poe ayaa Karen ugu yeeray qaybtiisa, wuxuuna u sheegay in John la fasixi doono haddii ay isaga la joogto. Karen ayaa ka ogolaatay. Kadib markuu John ku noqday unugiisa, wuxuu ka dhintay maskaxda, qofna lama hadlaynin. Halka Karen ay nolol la bilowday Poe. Habeen ka mid ah habeenada, Karen ayaa ka soo kacday Poe oo ay ku xirxiran yihiin fiilooyin badan. Waxaan ogaanaynaa in Poe uusan ahayn bani aadam dhammaystiran, ma seexdo, waxna ma cuno, laakiin wuxuu bil kasta qaataa daawooyin, taasoona ku dhici doonta dhammaan carruurta ku dhalata gudaha xabsiga. Waxaana la geyn doonaa meelo kala duwan si loo horumariyo bani'aadamnimadooda, si ay bani'aadamku u noqdaan kuwa u adkaysta hurdada iyo welibana gaajada. Poe ayaa ka mid ah carruurtii ugu horreysay ee lagu sameeyo mashruucan. 4 bilood ayaa laga soo gudbay. John weli ma bogsanin. Abraham ayaa u sheegay in Kelly caloosheedu soo muuqatay, canugiisana mar dhow uu dhalan doono. John ma falcelinin, laakiin ilmo ayaa ka soo daadatay. Habeenkaasi, Karen ayaa Poe ku khiyaantay inuu cabo khamri, isagoona suuxay. Waxay isticmaashay qalabka iyadoona gudaha u gashay maskaxda John. Waxay ku caawisay inuu maskaxdiisa dib u helo. Saaxiibadiisa ayaa ku farxay inay arkaan saaxiibkooda oo caafimaaday. Abraham ayuu markiiba ka codsaday inuu ku caawiyo siduu ugu baxsan lahaa xabsiga. Abraham oo shakisan ayaa ogolaaday inuu caawiyo, isagoona u sheegay Kelly bogsashada John. Aad ayay ugu faraxday inuu qorshaheedii shaqeeyo. Waxay u sheegtay inay ku caawin karto siduu ugu baxsan lahaa xabsigan, iyadoona qorshe dejisay. Intaa kadib, Nino ayaa u dhiibay John qalabkii uu ka soo helay jirka Maddox. Saaxiibkooda D-Day ayaa horey u ahaa kombiyuutar yaqaan, wuxuuna ka qaaday qalabka si uu wax uga ogaado. Markii xiga, waxaan arkaynaa Kelly oo ka xadaysa Damon qolka Poe. Maalinkii xigay, waxay u dhiibtay Abraham una sheegtay inuu u geeyo John. Abraham ma rabo inuu dhibaato galo, laakiin wuu ogolaaday. Raggii ayaana isticmaalay iftiinka laysarka si ay u helaan shaxda xarunta. Waxay heleen waddo ka baxdo dhismaha. Maalinkii xigay, Abraham ayaa shaxdii ku celiyay Poe qolkiisa. Poe ayaana Karen weydiiyey inay iska furto John si ay isaga u guursato, wuxuuna u ballan qaaday in canugeeda si fiican u daryeeli doono, sidoo kalena John uu iska fasixi doono. Karen ayaa ogolaatay. Intaa kadib, D-Day ayaa soo ogaaday sida uu qalabku u shaqeeyo. Qalabku waa magnet, waxaana lagu soo saari karaa qalabka kale ee ku jira jirka. Waxay isku dayeen inay isticmaalaan, wayna ku guulaysteen. Waxayna iska soo saareen dhammaan qalabkii ku xirnaa jirkooda. Maalinkii xigay, Poe oo baarayay CC kamerada ayaa arkay Karen oo xadaysa qalabka iyo Abraham oo dib u soo celinaya. Aad ayuu u carooday. Intaa kadib, raggii ayaa qorshahoodii u bedelay ficil. Qalabkoodii ayay ku xireen tuubo dheer oo bir ah, waxayna iska dhigeen inay wada dagaalamayeen. Kadib, Zed ayaa daaray qalabka, taasoona qarxisay tuubooyinka. Waxay bilaabeen inay ku baxsadaan tuubada, laakiin Poe ayaa gaas ku shiday. Sidoo kalena wuxuu daaray qalab kale kaasoona dab ku shiday. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu ka baxsado, qalabka ayaana toogtay isla markiiba. Intaa kadib, Abraham ayaa la hadlay Karen, balse inta aysan wax samaynin, Poe ayaa yimid isagoona dilay Abraham. Sidoo kalena ciidamadiisa ku amray in Karen cunugeeda la bedelo. Dhanka kale, raggii ayaa ku guulaystay inay dhigaan mid ka mid ah qalabkii, waxayna arkeen inuu yahay bani aadam la bedelay. John ayaa ka qaatay hubka isagoona ku weeraray kuwa kale. Waxay gudaha u soo galeen xarunta iyagoo dagaalamaya. Waxay awoodeen inay fuulaan wiish. Maxaabiista kale ayaa ku farxday markii ay arkeen iyagoo baxsanaya. Kadib markii ay soo gaareen qaybta Poe, waxay arkeen shaashada oo saaran dhakhaatiir bedelaya cunugii Karen, welibana qalliin ku wada. John ayaa ka codsaday Poe inuu joojiyo, laakiin Poe ayaa u sheegay maadaama la eriyey inuusan systemku u shaqaynaynin. Qalabkii ilaalada ayaa iskaan ka qaaday, laakiin Poe ayay iskaga dhigeen, isagoona kala go'go'ay. Kadib markuu Poe dhintay, D-Day ayaa helay hagaha, isagoona raba inuu joojiyo dhakhaatiirta, balse inta uusan dhammaystirin, ilaaliyaha ayaa toogtay. Laakiin John ayaa dhammaystiray ilaaliyaha. D-Day ayaa awoodiisa ugu dambeysay ku taabtay batanka, isagoona joojiyey systemka xarunta oo dhan, sidoo kalena dhakhaatiirta ka joojiyey qalliinka. Halka maxaabiistu baxsatay, kaliya John iyo Nino ayaa ka haray. Waxay u baxeen si ay Karen u soo badbaadiyaan. Waxay u tageen dhakhaatiirtii iyagoona horey u soo watay. Waxay soo qaateen gaari, waxayna joojiyeen markii ay soo dhaafeen buuntada. Halka Karen ay dhali rabto, laakiin gaarigii ayaa keligiisa socday. Waxaan arkaynaa in Zed uu weli maamulayo gaariga. Nino ayuu dilay, laakiin John ayaa qarxiyey gaariga, wuxuuna madaxa la galay qolkii Karen ay ku dhalaysay. John oo walwalsan ayaa ugu dambeyntii arkay in canug uu dhashay, isaga iyo hooyadiisana ay nabad qabaan. Filimka ayaa intaasi kusoo dhammaaday. Filimkani waxaa lagu magacaabaa Fortress. Waxaan aad iyo aad kaga mahadcelinayaa inaad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan.
waxaan mar koowaad iyo mar labaadba ka codsanayaa mar haddii aad muuqaalka dhammaystay inaad subscribe ii sartid waayo aniga wax badan ayay ii korinaysaa adna wax kaama dhibayso aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waxaynoo balana muuqaalka xiga sidaasay nabadgelya